kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warbixinaga soo gaaray gudahangiga Soomaalida caalamka oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta wararka telefishin Geystaar ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan aad dirab raali ka noqdo waxa idin warami doonta anigu Faysa Cabdillaahiya. Qodobada ugu waaweyn ee ku maqli doonta warkanana waxay ka mid yihiin: hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya ayaa Casharaf ku maamusay madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisii hogaaminaya ku sugnaa dalka Kenya. Siyaasi Cabdillaahi Dahab oo ka tirsan hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa ka hadlay go'aanka ay dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirtay dalka Kenya. Sultan Cali Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha ka socota Soomaaliland. Xoghayaha arrimaha guud ee xisbiga mucaaradka u cidaya dhaliilo xoogan u jeediyay dowladda Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ku codsaday muddo kordhin lagu sameeyo maalmaha ay diiwaangelintu ka socoto gobolka Saaxiib. Kalfadhigii 22-aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa lagu ansixiyay libraar cusub oo laga dhisi doono gobolka Togdheer. Wadayaal, intaas waa qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Imikiya atan intaynan gudagelin qodobada iyo qodobo kale ku daawan doontaa intay socota baahinteenna wareed qadarada ega bulshada.